gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ay kaga qayb galeen soo dhaweyn loo sameeyay Fiqa Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland Sways Gacayte ayaa warkaasi ino soo dirtay wasiiro xildhibaano agaasimayaal waxa garad ururada bulshada ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa goor hore oo saaka ah safaf dhaadheer u galay soo dhaweynta Fiqa Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo waftigiisa oo ka soo kicintimay magaalada Gaalkacyo halkani waa duleedka koonfureed ee caasimadda Puntland ee Garoowe oo ay ku sugan yihiin boqolaal dadweyne ah oo u diyaarsanaa soo galbinta Fiqiga Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo waftigiisa markii uu soo gaaray oo goobta ayuu mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweeyay wuxuuna u mahadceliyay sida diiran ee Garoowe loogu soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Nugaal Biriir Cadeysay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cawil Sheikh Xamud iyo gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdullaah Cismaan ayaa si wada jira u soo dhaweeyay waftiga uu hoggaaminayo Fiqigu iyagoo sheegay in ay yeelan doonaan shirar gaar ah Maxamuud Mire jaamacadigay Fiqi ku soo dhawaa caasimadda Puntland ee Garoowe waxa weeye dadkaas oo dhami wuxuu u soo baxay waa rabitaankaaga iyo sida raali lagaaga yahay waxa sharaf noo maanta Fiqa Cabdinaasir inaan soo dhaweynayno ku soo dhaweynayno caasimadii Fiqi soo dhawaa baan ku leenahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa dadka kugu soo baxay waa u jeedaa farxadda iyo reerinta ay ku hayaaniin aad baan ugu faraxsannahay inaan noo timi oo kugu soo dhaweyno caasimadda waxaan rajaynaynaa inaad bulshooyinka qaybaheeda kala duwan aad la kulmi doontid dadkan dadkaagi weeye dowlad xukuumad labadii gole shacabkii haween dhalinyaro waa dhan yihiin marka aad baan ku soo dhaweynaynaa Fiqi farxad weyn bay noo tahay waa ku sugaynay imaanshahaaguna wax weyn buurunti noo yahay isimaduna dowladnimada iyo jiritaanka bulshada baa waxa weeye lafdhaba adiguna insha allahu waxaan rajaynaynaa ku soo biiritaankaaga iyo imaanshahaaga Garoowaba waxaan kaa filaynaa insha allahu wax weyn haddii rabbi idmo bulshadaadi baad u timi magaaladaadi baad joogtaa oo aan kugu soo dhaweynay waa casumadii dalka insha allahu waxaan leeyahay Fiqa Cabdinaasir soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba waynu la kulmi doonaa insha allahu haddii rabbi idmo fadhi baynu isugu imaan doonaa bulshada qaybeeda kala duwana waad la kulmi doontaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa u mahadceliyay dhammaan dadkii soo dhaweeyay isla markaasna sheegay inuu kulamo la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan iyo wax garadka wuxuuna bulshada faray inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo isku tanaasulka Allaah baa mahadiska leh Ilaahay baa mahadinaynaa marka horeysa suuqan keenay soo dhaweyntan iyo xurudan quruxda badan ee caasimadeena Puntland Garoowe Ilaahay baa mahadiska leh waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan dadka sharafta badan oo aniga iyo waftigeyga nagu soo dhaweeyay gacmo furan iyo qalbi furan iyagoo aan dareemayo waan u jeedo inaan loo kala harin haday tahay dowlad walaa xukuumadda walaa shacabka dejinta dhammaan bulshada qeymaheeda kala duwan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta ay ugu soo dhaweyseen qalbiga wanaagsan iyo farxadda salaadaynaa dad islaam u sii yimid inaynu ilaahay ka cabsanno waxay leena ka reebay aan ka haro waxay leena amrayna aan qaadanno waxaan kaloo soo jeedin lahaa dad baynu nahay waddan baynu nahay dad ehelaynu nahay inaan ka shaqayno wanaaga inaan ku shaqayno horumarka inaan ka shaqayno inaan ka shaqayno cadaaladda iyo jirka waxyaabihii tabashaa oo jirana in lagu xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo soo dhimrin ugu dambeyntiina Fiqiga ayaa loo soo gulbiyay hooyga uu ka degay caasimadda Sways Gacayte warbaahinta dowladda Garoowe